iyo ugu dambeeya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo goobaha la kala marayo iyo guulaha lama filaanka ay gaadheen ciidamada Soomaalida jabka ku dhacay xoogaga dalaakirada u qeyladhaanta ee magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia iyo dagaalada culus ee marka la ku cusboonaaday waqooyiga dalka Ethiopia. Qodobada kale ee wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladda Bariga Dhexe oo marba marka ka dambeysa ka sii daraysa, Israa'iil oo marka la doonaysa inay weerar xoogan ku qaado dalka Iran, gaashaan buurta aadka u ballaadhan ee ku soo biiray dagaalka iyo colaadda ka taagan Bariga Dhexe, sidoo kale Soomaaliya ayaan ka bannaan doonin warkeenna. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibka Corneil Farogode oo si weyn ula socday xaaladihii ugu dambeeyay galbeedka City iyo ciidamada Soomaalida goobaha ay gacanta ku dhigeen iyo deegaanada gebi ahaanba ay ka walaashay xoogaga canfarta, khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo barakaca aadka u ballaadhan ee xoogaga canfarta ku dhacay. Soo dhawaada daawadayaal, marka Farogode waan ku soo dhaweynayaa galbeedka City xaaladdu marba marka ka dambeysa cirka ayaa isku sii shareersa, Soomaaliduna weli waxay ku dhawaaqayaan ama ay hoggaaminayaan sida muuqataba guulo waaweyn oo lama filaan ah. Deegaanada ay dagaaladu ka socdaan hadda waxaa bal leeyahay waa nawaaxiga Garba Ciise, Candhuufa, Cadeyto iyo dhulkii aad mooday Soomaalidu inaba quus ka taagnayd ama maarta jabeelka weyn laga muujinaya ayaa Soomaalidu mar kale gacanta ku dhigtay saraakiishii ugu badnaa ee canfartana gacanta ayaa lagu hayaa. Dhimashada iyo dhaawaca iyo canfartu gebi ahaanba waxaa soo gaadhay jab aan weli aan gaarin ilaa intii ay colaaddu ay dhex taalay Soomaalida iyo canfarta. Farogode waa daab ku soo dhaweeya Moqorbaashe iyo maarta madaxa Riyaad oo saldhigyadii ugu waaweynaa rejimentiyada ugu awoodda badan ciidanka canfarta gacanta ayaa lagu dhigay, halkaana weli Soomaalida ayaa ku dhaanta tumanaysa. Maxaa ugu dambeeya Corneil Farogode? Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Dr. Shidow. Sida aad la socotaba xaaladda galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ee 48 dhowrkii saac ee ugu dambeeyay mar waxaa jirtay in la kala baandheynayo ciidamada oo sidii dagaalkaas ay ku gali lahaayeen iyo mardii dagaalkiiba la galay oo 48 saac ee ugu dambeeyayba dagaallo xoogan ay ka socdeen deegaanadaasi. Moqorbaashe waa saldhigii ugu weynaa ee 7-aad, waana saldhigga taliska ee nimanka lagu magacaabo danaakiradu ay ku sugnaayeen. Dagaalkuna markii aan xoogaysanay oo aan xuraanay dadka deegaanka iyo waliba saraakiisha maleeshiyaadku aan qaarkood khadka telefoonka iyo waliba maxaanku dhahayay aan kula xidhiidhinay isgaarsiinta, waxa ay noo sheegeen in ay guul weyn ku taagan yihiin. Inkastoo ay jirto dhimasho iyo dhaawac, waa dareemi karaysaa meel haddii ay wax ka dhacaan in meeshaasi ay ka dhacayaan dhimasho iyo dhaawac. Laakiin Moqorbaashe waa lagu magarnaysaa, haddii abeh ku samagulaya waa lagu naaloonayaa. Waxaan halkaasi ku sugnaa dad aad u fara badan oo haddii abeh ku samagul yahay ka tirsanaa ciidamada nimanka lagu magacaabo maxaanku dhahay danaakirada. Marka nimankan danaakiradu in dhawaaliba deegaanka way siiyeen ciidamada makarkayaaga ee dalkaasi Ethiopia ayaana qorshahoodu ahaaba in magarnaysa ilaa gobolka City guud ahaanba in ay la wareegaan. Marka xaaladani ma aha xaalad magaranaysa ee cusub ma aha, waana mid ay dowlad deegaanka Soomaalida dhawaalba ay ku naaloonayeen sidii ugu magaranaysa ugu hufan ee looga hortegi lahaa. Marka ilaa iyo 10,000 oo ka madax bannaan dadka maleeshiyaadka ee dowlad deegaankaas ee u dhashay gobolka City ayaa loo diyaariyay in magaranaysa meeshaasi sideedaba lagu hadii abahay ku samagal yahay lagu soo afjaro. Marka waxyaabaha la yaab kale waxay ahayd in la kala qaybiyay ciidamadii dadka deegaanka ee gobolka City oo maleeshiyaad magaranaysa ay fiican markii horeba difaac u joogan ayaa markii horeba la geliyay maxaanku dhahay xarumihii waaweynaa ee deegaanka soo looni. De maadaama gobolka ka soo jeedaan xabaalo waxa weeye jiflaan ma qodantay horta bal idinku gala iyagiiba hore loo geliyay baashu markay sa fiican soo raamsatay ayaa waxaa la geliyay maleeshiyaadkii dowlad deegaanka Soomaalida ayaa haddana la geliyay. Haddana xaaladiiba ka sii dartay saacado badan markii socotay nimankii ay jabeen ayaa waxaa la geliyay ciidamadii Liyu Booliska wixii ka joogay baa la geliyay. Sidaa daraaddeed baa ciidamadii maxaanku dhahay danaakirada iyo nimankii la oran jirayba guud ahaanba canfarta ayaa meesha laga saaray. Haddii abahay ku sumo ogol yahay saldhigii ugu weynaa ee Moqorbaashena gacanta lagu dhigay, hadda meesha kaliya lagu ballansan yahay waa deegaanka lagu magacaabo Garba Ciise oo ah saldhigga ugu weyn ee ay kaga hadheen nimanka lagu magacaabo danaakiradu. Marka waxaa xusid mudan in nimankaasi ay soo bandhigeen ilaa iyo 5 nin oo umalaynayo markaan sii fiiriya, laba ka mid a inay yihiin ciidamada Liyu Booliska ama dareeska Liyu Booliska qabaan. Inta kalese waxa weeyaan
waxay qabteen oo qabaleeshiyada gobolkan ha waxay qabteen oo qoomin ma jirto shan ruux bas ay soo bandhigeen laakiin dawladda deegaanka Soomaalidu shan qabaal oo waliba baabuurta waraadka leeyahay ay isticmaalaan ee Liyu Boolisku ayaa laga soo buuxiyay kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyay ba ku soo fool lahaa ee magaalada Jigjiga ee caasimadda waa dawladda deegaanka Soomaalida ee mid aan la xiriiray wuxuu ii sheegay in ciidankaas uu ay 100 kor u dhaafayaan la qabtay nimanku waxyaabo far badan ba ku dhacay oo jab iyo naasabeel ma adigsidi oo karkarahaya oo ay wax ku kirsanayeen iyo basashii iyo briiskii waxa la wixii u yaal ayay ka carreen waxa ku qadayay ba marashiyad waxa dhahayeen ba ismiidaamiyal baan soo galay dhahayna lagu ma soo weerarin wax kale laakiin weerar ismiidaaminayaan ma weerareen ha adii sababa waxa ka socota kulamo degdeg ah oo ay laga arrisanayay xaaladan waxayna qeyladaan ku furteen magaalada Addis Ababa oo ay la hadlayaan dawladda oo ay leeyihiin dadkana soo weeraray maba ahaba Hargeysa iyo Muqdisho laga soo weeraray kulliidii canfartuna waa hadalka caadadooda ahayd mar walba markii dagaalada noocaas ay ku jawaan in ay dhahaan waxaana soo weeraray Muqdisho iyo Soomaaliya laga soo weeraray waxani waxa weeyaan maba ahaba ee Soomaalida dawladdeeganka Soomaalidu u dhalatay maba ahaba marka la fiiriyo xaaladaha Soomaalida ama la isku soo xooriyo ugu dambeyn jab xoogan ayaa nimankaas meesha kala kulmeen waana la sii bacsanaya saacadaha soo socdana waxa la rajaynayaa in la isku farasaaro magaalada Garbaciise oo ah masliga ugu weyn ee ay kaga hadhay dawlad deegaanka Soomaalida nimanka danaagirada leeyahay gardarada in dhawaalaba ku socday faragudow dagaalkani ma aha markii ugu horeysay ee Soomaaliya canfar ay dagaalamaan Soomaaliya canfartu lix sano hadda ugu dambeysay ee Mustafa Maxamed Umar uu xilka hayay duulaan badan ayaa qaadan laakiin waxa la leeyahay duulaankani kuwii hore uu ka culsiyay wuxuu uga culsiyay canfarta ayaa fursad badan la siiyay oo dhul badan ay maartay ay ku degaan ama si maartay cayiman ba ay ula wada deegan ahaan ay u rasmiyeeyaan deegan ahaan ay u dhistaan salgi military waaweyn ay ka sameystaan waxa adkeeyay baa la leeyahay dagaalka ama khasaaraha badan iyo dhimashada badan keenay nimanka dhulka way isla haysiyeen waayada ugu dambeeyay waxa la leeyahay dawladda federaalka dacwo waxay geeyeen oo sida gudiga xuduudaha ah in dhulkaasi la xadeeyo oo maartay maadaama doorashada dalka Itoobiya ay soo dhowdahay sanad iyo barna ay ka hadhay madaxweynaha ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya dawladda federaalka guud ahaanba in la kala cadeeyo dhulka maartay doorashooyinka ka dhacay Soomaalida iyo canfarta marka dawladda deegaanka Soomaalida waxa la leeyahay duulaankan ballaaran ee maartay nafuridaha maleeshiyaadkii deegaanka iyo Liverpool saldhigada kulaha galbeedka City dhamaan dabka loo galay waxa ay canfartu ay ugu sheegtay ragan way ismiidaaminayeen ma aheyn ciidan nala dagaalamay dad isqirxinaya ama ismiidaaminaya ayaa xariixnaga noogu soo daatay dhimashada iyo marti khasaaraha ba'an ee soo gaadhay canfartana waxay leeyihiin rag saas na halaagay marka ma laga yaabaa Soomaalidu in ay markay ka war heshay xogtan ah in gudiga xuduuduhu ay rabaan deegaanada lagu marsan yahay inay tagaan oo ay kala xadeeyaan goobaha la kala leeyahay in ay tagaan in arintaasi ay keentay in Soomaalidu weerar ka qaado walaahay oo sidaad la socotaba arintani waa arin horta muddo soo jiitamaysay qoladan lagu magacaabo canfartuna waxayba sheeganayaan baduleedka magaalada Durdhabo waa shiniila ayayba sheeganayaanba marka sida la socotaba qoladana waxay noqotay in magarnaysa ay iska difaacaan hadii ay ku soo magol yahay maadaama dawladka shiniil la sheeganayaan mid kale arrin kale jirto oo nimankan military ee dalka Itoobiya u qarsoon oo ah in hadii ay ku soo magol yahay beesha ciise maadaama gobolka City ay degaan diideen deegaanadii lug hayay iyo gobolka Salal marka la yiraahdo ee dhanka Soomaaliland inay kala shaqeeyaan sidii ay ku qabsan lahaayeen oo odayaashi iyo dadka deegaankaasi aad ogeydba inay magar saasiicad ay u diideen ay hadda kor waxay sheegeen in magarnaysa hadii ay ku soo magol yahay ay ku magarnaysa ay dadkan deegaanka gobolka City ayna deganaan doonin oo laga raari doono maadaama diideen inay la shaqeeyaan dawladda Itoobiya iyo qabsashadeeda dhul balaarsiga ee wqooyiga dalka Soomaaliya marka waxaad moodaa arintaas si looga hortago Itoobiyadu mar walba waxay la safantahay wax alaal wixii horta Soomaaliya ka soo horjeeday Itoobiya way la safantahay dawlad deegaanka Soomaalida hadii horuma dagaalamaan waad ogeyd bari dhaweeyto meeshii looran jiray qoloji oo dagaal ka dhacay waad ogeyd Itoobiya la safatay canfarta waligoodba way la safan yihiin meel walba oo dagaal ka dhacayo Itoobiyaanku wax alaal wixii Soomaali sheegta way ka soo horjeedaan
marka waxa weeyaan Soomaalidu sideedaba cadaw badan bay leedahay waa Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida cadaw badan bay leedahay oroma cadaw la ah dana kiradan maxaa ku dhaca af gududan baa wax ma garanaysa yaa colla amhara colla wax nabad la ma jirto marka meeshan dad kale waa qoptal iska guud oo qoptalka aan badmooda in lagu wada hoos jiree laakiin nimanku way ka tolbadan yihiin oo Soomaalidu haday Itoobiyaan ka wadil baa u wada heelinayaa hadda amhara maciin bidayaan oo leeyihiin amhara balno soo gurmada hubna soo gaarsiiya waxaan hubaysanay waana laga qaatay ee magamaxabiis farbadan ba gacantana looga dhigay saraakiil farbadan oo ila todoba gaaraysa meesha lagu dilay oo meesha magarnaysay lagaga dilay marka xaaladu lama saadaalin karo xaaladu lama saadaalin karo laakiin arinta la isweydiinayo calaamada su'aal ku saarantay ba waxay tahay ciidamada makalkayagu sida caadada ahayd waxay dhigi doonaan goobaha lagu dagaalamay laga baxo ciidamada halka lagayn doona qoladan in dib u dir qoladan dib u dir kadibna markii Soomaalidu dib uga baxaan ba danaakirada la kanay ciidankoodii sidaas ay ku qabsan jireen dhul intay toos dagaalka u galeen ay qabsan jireen meesha may jiro marka hadii ay ku soo gol yahay arintaas waxaan filayaa in dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka warhayaan arintaasi oo hadda gadib dhag jalaq loo siinay Itoobiya haday la soo safadanaysan hal soo safato dhulka waa dhul Soomaaliyeed waxa weeyaan dhul ma garanaysa ay bilaash ah ma aha waxa weeyaan dhul dhul lama helo arintaas waa arintaas gurmagoonka mid kale waxaan maayadana baaq u soo jeedinayna ragga ka soo jeeda gobolka City ee hadda dowlada deegaanka ku matalahay waa ragga ugu waaweyn ba ee Itoobiya markii dhanka federaalka gudiga xuduudaha waxa ku jira Maxamuud Dirro oo malaynaya dhig baranbar inuu ku inuu leeyahay Aadan Faaruux ah laftiisu kaba si kharriban oo kaba si daran oo asagana rajul jaar ku xigeena ah leena hoos geeyay gudiga commissionka sidoo kale ma garanaysaa xisbiga EPP na ah meeshii waxa lagu qabsanayo fadhiya waligiina kama hadlin marka caafartu meeshii ka doodaysay leedahay Soomaali baan soo weeraray inuu tubal dhig isu yeelo war dadkan waa dadkaygii Soomaaliyana iska daayay waxa weeyad hadda dowlad deegaanka Soomaalida ayayna ugu iman xataa gurmad fiican dadka isdifaaci waa dadkayga xataa ma u dhigi karo marka ninka noocaas oo kale ku matal hayana balintu dhig isu yeelo inuu ka hadlo xaaladan oo dhaho Itoobiya iyo nimankan canfarta anaga iyo canfarta hanalo kala maartay halisu ka daayay ninka Roomba heerka u haray inuu dhaho naf isgeliyaan horta ugu baaqi lahayn ninka Aadan Faarax leeyahay oo magarnaysa aan sidaadaba matalaan lahayn kursiga yarka iyo tababuurka muujiyana nacfi kala maray marka ninkaas rooto saasan ugu baaqayna dadka ka soo jeeda gobolka Sitina inay cambaareeyaan dadka masuuliyiinta ku matalaya aanu baaq baan soo jeedinay ilaa ugu wacan hada bar dhawayti waa la socotay oo ninka Mustafa Habe cambaareenaya Mustafa hada waa ka magarnaysay hadii ay ku soo magal yahay dagaalka abaabuli ee meesha geeyay taliyaha ciidanka Liyu Boriska meesha geeyay way marka ninkii noocay hada dagaalka wadeeba ku yimi ku banaanbaxay laakiin kuma banaanbaxayaan ninka lagu magacaabo Aado Faarax oo aan ninkii ugu sareeyay iyo Maxamuud Diruur asagana iska qashina kuma banaanbaxayaan marka arintaas waa arintaas waxa weeyaan xabaalla waxa la ilaahay jiflaan ma qodanto haduu san Aadan Faarax iyo dibey ku soo magliyo uu ka hadlin ninka lagu magacaabo Maxamuud Dirr ninka yimid baashay waxaan maleynayaa inuu aad ugu sii dhaga adeega nin shabeelli iyo kiimid qorxay iyo doola ka yimid inuu dimaal walba meesha ku dhimanayo anuu uma arko de waartay wuxuu ma arko marka waxaan leeyahay waa in ka hadlaan waa in madnimada ka hadlaan waa in cambaareeyaan waa in sida u hadlaan way farqadu sidoo kale waxa la leeyahay dadka community-ga waxay leeyihiin taatikada ay ciidamada deegaanka Soomaalida isticmaaleen waa mid Itoobiya maartay si weyn looga hadalhayo oo taatikada kale waxa la isticmaalay waagii xogaha argagixisada ee gobolka Hafdheer soo galeen ayaa la isticmaalay baa la yiri oo nimankii argagixisada waa maxabiistooda in la 800 gacan lagu dhigay wax ka baxayna oo jir wax is iibay iyo maartay wax halkii ku dhaka baxayna marka waxa la qoliyahan canfarta marka ugu dhaysay 4 salig ee weerarada ay ka bilowdeen ee Haasanka iyo odayaha iyo waraaqa iyo maarta ay kuwan hadda gadaal laga qabsaday sida madax riyaad iyo dhamaanto taatikada loo sameeyay ciidamada la galiyay waxa uu leeyahay waa ku argagax weyn abuuray ee nooca ciidamada Soomaalidu hawada ka soo daateen baa la idan ognahay ciidamada deegaanka Soomaalida iyo booliska inuu ka dhigis badan lagu sameeyay hubka ay wataan inuu hub aad u fudud hadda muqaalada sida maarta ay laga dheehanayo canfarta ayaa aad ugu badan sababta canfarta uu ka dhigis kama dhicin laakiin labada deegaan oo ka dhigista laga sameeyay waa deegaanka Axmaarada oo ognahay hadda wali in dagaaladu ka socdaan oo ka dhigista Liyu booliska ee colaadi ka bilaabatay in wali loo xalayay laakiin deegaanka Soomaalida si fudud oo maartay ee saraakiisha ciidanka iyo mustafaaba isla qaateen inuu ka dhigista looga sameeyay oo xataa saacadan la qariyo muqaalada Liyu booliska ee dawladda federaalka laga qariyo oo loo sheegay inay xiriir ku xadisayeen boolis ahaan ay xiriirahaasi ugu jiraan laakiin hadda taatikada dagaal ay galeen hadda dowladda Itoobiya waxa la leeyahay walaac bay ka muujisay in dowladda deegaanka Soomaalida ay ballantii fiirso ka dhigista sidoo aragtaan dadku sidoo kale waxay leeyihiin taatikadan maayo Itoobiya kula dagaalamaan bilihiin
horta Itoobiya cadaalad ma aha horta waxa weeye meeshan niman oromo ah oromo afguduud la dhaha horta meesha haysto iska qashina ee waxaad ku garanaysaa markii la yiri ciidamada liyo booliska ee dalkaas Itoobiya hal kala diro koodii dowlad deegaanka oromiya mayna kala dirin way diidan inay kala diraan ki amxaraduna dawa ka faarada ku biiray magarnaysaa faarada ku biiray tikreen awl horeba la ismaheen qolada kaliya ay doonayaan in sacabooray laga dhigo waa Soomaaliya Soomaaliduna hadda korba ma sheegnay cadawga koobaad ay leedahay waa Itoobiya is wadata way Soomaalida ama akay ku dagaalanto ama qoryo ka weyn hub ka weyn ha ku dagaalantay sideedaba Soomaalidu iyo nimankan Itoobiyaanka awl horan sheegoon ku wuri way ka tolbadan yihiin isku dagaal ma aha nimankan afguduuda ee ama hormaha noqota ama xaraha noqota iyo Soomaalidu isku taya ma aha isku dagaal ma aha isku dhiri aan ma isku wixii ma aha marka waxa weeyaan hadii bay ku sameeyo gol yahay waa dad isku wixii ma dagaalkii samsamki baad garanaysaa dagaalkii 1998 ilaa 2000 socday ee baadhaba ka socday markii Itoobiyaanka lagu jabiyay Eritreyaanka ay jabiyeen wixii jabiyeen waxay ahaayeen Soomaaliba ahaayeen taanta kala keenay ee dameeraha galiyay miinooyinkii beerada ay beertay magaraysa Eritreyaanku marka sideedaba dad isku dagaal iyo isku tayo toona ama Itoobiyaankuna sideedaba cadawtinima ka buuxda cadawtinimo oo bahashiya oo Soomaalidu ay u qabaan ba ka buuxda Soomaaliduna muwaafaq la'aan iyo midnimo la'aan ba ayaduna ka buuxday hadii ay midnimo leeyihiin Itoobiyaanka hadda magaranaysay oromadu ay hoggaaminayaan si iska bacayriyaan bay magaranaysay wadan gooni aba noqon lahayo oo qumar oo magaranaysay ka madax banaan ee xilligii Tigreeg uu socday wadamo far badan ba u soo bandhigay dowlad deegaanka Soomaaliyeen ay laftigoodu ay dhinaca kaga dhuftaan markuu dagaalka Tigreeg socday oo Tigreeg laftoodu waxay lahayd war anaguna waan xoroobayna meesha haba lagu kala tago idinkuna xaqan kaga soo dhufta marka ciidamo 100 ku dhaw oo 100 kun ku dhaw oo liyo boolis iyo maxaan ku dhaw wax isugu jiray 200 kun iyo 70 kun oo milishiyaad ayaa joogay meesha marka hadii Soomaalida ay waaga hormada af guudan la saka cin laha hada dadku wuxuu xoroobi lahaaba laakiin ma jirto oo nidaam maxaan ku dhahay hoggaamineed oo quman oo magarnaysay han kale oo fursadaha noocaas oo kala ka faa'iisan kara ayaan jirinba marka waxa weeyaan waxa weeye jabhadii hore ee waaga deegaan ka dhaqaaqay jirteen hadii wadagto ragba magarnaysay shitayba wala fahdi wala shitay waa hore mid lagu kala baxay oo waxa jabhada oo jirta meesha ma jirto marka waxa weeye laakiin fursado markasta way iska iman karaan Itoobiyaanku sabab ay la yaabaan ba ma jirtaba Soomaalidu iyo dadkan maxaan ku dhahay Itoobiyaanku isku lahayn ba ma aha isku dagaal ma aha Tigreegaasa magaranaysay dadka dagaalama yaa kowka Tigreegaasuna markii ayaga iyo Soomaalida la siidaado debarqacad baa la dareeriyay hadda kor waa la dareeriyayna maxaan ku dhahay waa dagaalka hadda ugu dambeeyay Soomaaliba waa kuwii ciidamada ka socday iyo booliska dowlad deegaanka Soomaalida goobaha ay ku sugnadeen diiday inay weeraraan marka sabab ay Itoobiyaanku ay magaranaysay u yaabaan ba ma jirtaba ee waad maadsantahay faragudow waxaan soo gaarnay gunaanadkii warkeena waxaan tagayna dhanka ay Soomaaliya waxaan leeyahay qoliyihii Imaaraadka qorshayaal halis ay wadaan oo gabi ahaanba lagu minjaxabanayay Xasan Maxamuud waxaan la dhaadhaadinayaa Danny iyo Axmed Madobe wala leeyahay waa inaad labada sano ee dowladda mudaxleedkeedu waa dhayd aad mowqif midaysan aad qaadataan oo ka dhanaha dowladda Xasan Sheekh qorshayaal iyo bilyans lacag la qaybinayaa maliyad sidoo aragtaa talaabada Imaaraadku ay qaadayaan inkastoo Xasan dee uu qodobiisu una ka marnayn nimanka Imaaraadka horta Imaaraadku waxa weeyaan nin walba dhawrka ka taabanayaan Imaaraadkuna dee waa cadawga koobaad ee ummada Soomaaliyeed Xasan lama socdaan Danina lama socdaan Axmed Madobana lama socdaan ma kala rabaan iyagu waxa weeyaan Soomaali isku jabtay iyo burburkeedoon bay doonayaan midnimadan hadda ay u raadinayaan Axmed Madobi iyo ee lagu heshiisiinaya Danina waxa weeyaan waa nidaamka yar Xasan Sheekh oo sidii ban madale siyaabihii ay doonayeen oo ah dalka Soomaali inay gibi ahaanba kala burburiyaan inkastoo aad waxyaabo fara badan ugu hoggaansamay oo ciidamadii ay kala direen oo wax badan ay sameeyeen oo amniga faraha ay ka bixiyeen haddana ee waxa weeyaan Soomaaliya in la sii kala diro oo demagarnaysa meesha la kharibo sidii habrankii ay ka rabeen bay ma dhaalayna keenin baan u maleynayaa marka qorshahooda iyagu waxa weeyaan nin walba oo marka madaxtinimada haya inay ku kiciyaan maamul goboleedyada oo jujug meesha la joogay noqoto oo Soomaaliya waxa weeyaan ama ciidan dhisa noqoto ama dal dhisa noqoto ama kabayaasha dhaqaale noqote wax Soomaaliyo talaaba ayadoo ka dhicin inuu madaxweyne kale yimaado qorshahooda waa un sidaas ee Xasan lama jiraan Dani lama jiraan Axmed Madobe oo kasbay fadhiyana lama jiraan haddana arrinta aaminnimada ay u raadinayaan bal waan ogaan doonaa xilli doorashadii maamulka Jubaland ay soo dhowdahayna ayadu kulli waxaad moodaa caqabada fara badan inuu halka kala kulmi doonaad moodaa ee waa maasantahay farabgodow ee waxaan tagaynaa dhanka ay bariga dhexe ee qoliyihii maarta isayay Eeraan weeraradeedii wali Eeraan difaac ba ku jirtaa gaashaan guurti Mareykanka kuna waxay leeyihiin hawshu waa yaa j
jawaab culus baa laga bixinayaa weli kulamo ayaa ka soconaya maaragtay dhulka Israa'iil oo looga tashanayo Iran talaabada laga qaadi doono bariga dhexna qeyradhaan badan baa kasoo garsiisay Sacuudiga oo kaleeto oo walaac badan ka muujiyo sheegay colaadan haddaan la hakinin in adduunka loo yaabo sideed u aragtaa in maaragtay Iran ay weli ku soo adkaysay difaaca qolyahan ay hadda weerarayeen horta New York si markii loo fiiriyo aniga fikir baan qabaa horta waxa weeye Sacuudiga iyo Imaaraadku waa kuwa dalal fara badan oo muslimiin horta meesha dhigay weey waxa la yiri wargeyskan ka soo baxa maxaan ku dhahaa wargeyska la yiraahdo African Intelligence waxyaabo fara badan baa lagu soo qoraa xogaa lagu soo qoraa sanad hore wuxuu qoray in magarnaysay Sacuudiga iyo Imaaraadku ay yihiin kuwa burburinaya Soomaaliya, Yemen kuwa burburiyay Liibiya, wax allaale wadamada Islaamka oo idil horta waxa burburiyay waa ayaga. Si markii loo fiiriyo horta bariga dhexe inuu intuu dagaal ka bilaabo oo isla ololaa aad baan magaranaysaa u soo dhaweynaya oo talada ay faraha ka baxdo aad baan ugu soo dhaweynaya oo Imaaraadkan ummada muslimiinta soo kurahayay ee boqortooyinkaas burburaan boqortooyinka inay tii burburaan Iran ay gantaan la xoogan la dhacdo oo meeshaas faraha magaranaysaa ay baasho ay waxaysato aad baan ugu soo dhaweynaya oo ay qaxaan magaranaysaa horta bal qaxa iyo dhibaatada iyo ummada la barkicinaya ay ogaadaan Imaaraadku iyo wadamada Carabta magaranaysaa ay cambuurka qaba iyo Sacuudiga magaranaysaa ay ummada Islaamka dhibay malaayiinta infikaag sidii wadamada Islaamka infikaag lagu sameyn lahaa loo burburin lahaa malaayiinta dollar ku bixinaya in ayaguna intay qaxaan ay meesha horta ay ku waxsbaan boqortooyinkan kharibka meesha laga saaro ee nidaamka maxaa ku dhahay reer galbeedka wadamada Westernka la shaqeysanaya in meesha laga saaro horta waan aad baan u yaan u jecleysan lahaa dagaalka uu siifdo ilaa hadda haday Iran dagaal soo qaado waxa weeyaan Mareykanka wuxuu ku qasban yahay in wadamadaasi khaliijka laga duulo oo saldhigyo lagu sameeyo saldhigyada ay ku leeyihiin laga duulo mar hadii laga duulana Iran intu awl horeba sheegayno wadan kasto khaliij ama Sacuudiga ha noqoto ama Imaaraadka ha noqoto in magarnaysa ay weerarayaan iyaguna way sheegan marka halkaasi waxaaba laga yaabaa in khayr ku jiraba wadamadii maxaa ku dhahay Sacuudiga iyo Imaaraadka ummada muslimiinta burburinaya Soomaaliya halka dhigay ee doonaya amniga inay magarnaysa khirrada ay jeexinayo qorshahooda u yaalay in Ethiopia ku daraan doonaya ama laba u kala qayb yaan horta meesha nidaamka uu ka bixi lahaa oo nafsi baa dhici lahayd dhanka kale waxa iyaguna nafisi lahaa nimankan ma garanaysaa riiqa ee nag laga dhigay muslimiinta ee 40,000 hadda dhimashadu ay marayso iyaguna way nafisi lahaayeen oo diyaaradahan ma garanaysaa iyo bambooyinka waaweyn ee lala dhacay waxaad moodaa xagga Iran in ma garanaysaa lagu jahayn lahaa oo meeshaasi dagaal caalami oo ma garanaysaa inuu meesha ka dhici lahaa dagaalkii saddexaad ee dunida ee la saadaalinayo inuu meesha ka dhici lahaa marka sidoo kale waxa la leeyahay qoladan ma garanaysay Iraniintu waxa ay u leeyihiin war maxaan ku dhahay safaaradda aan ku lahayn Dimashq iyo saraakiishii aad burburiseen iyo dhibaatooyii aad loo geysteen ayaad ma garanaysay hadii ay ku sumo gol yahay ayaanu anaguna idin ka maganay laakiin halka aan ku deynay leeyihiin qoladan Iraniintu 4 saac ugu dambeeyay kulamo ka dhacay Tel Avivna oo Mareykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska ay ka qayb galayaan hormuudna ay u yihiin waxay leeyihiin hadii ay ku sumo gol yahay niman yahow halka dagaalka ku joojiyo haduu dagaalka hadan way isu jawaab ay noqoto waxaan ka yaabaynaa inay faraha ay ka baxdo bariga dhexana uu gubto baan ka cabsoonayna marka anyway anigu waa soo dhaweynayaa dagaal intu meesha ka qarxo oo la isku baabo in boqortooyinka ma garanaysaa Imaaraadku iyo maxaa gudhay Sacuudiga inay meesha ka baxaan oo Israa'iil laftigeeda gacanta lugta la mariyo ee Iraniintuna isku jabaan aad baan soo dhaweynaynaa waad mahadsantahay farqada daawada iyo aniga waad mahadsantahay barnaamijka si sheer gareey meel fogna gaarsiiyay xaaladuhu marba marka dambeysa way soo tarayaan Soomaalida afarta way soo biyeelaysan Itoobiyada korana wali dagaaladii xoogana way ka socdaan xoogga afarta iyo military Itoobiyada wali waxay ku dagaalamayaan nawaaxiga Bahartaar waa caasimadda deegaanka Axmarada bariga dhexe xaaladiisu ma sahlana marba marka ka dambeysa qeyladaan xoogan ayaa soo baxaysa oo laga digayo in colaadaasi ay sii baahdo ama wali ay sii socoto.